siyaasi Cabdulqaadir Cali Hoobsi oo kamid ah siyaasiinta Soomaaliland ayaa shir jiraa oo ku qabtay maanta magaalada Hargeysa. Waxa uu ka hadlay qodobadii heshiiska nabadeed ee laga soo saaray Soomaaliland iyo Khartoum, isagoo ku baaqay in aan qodobadaasi laga soo saaray aan noqon mid halbacaad lagu dhisay oo ay noqdaan mid midadhala oo hirgala. Siyaasiga arrimaha siyaasiga kale oo faahfaahsan ka hadlaya ayaa waxa uu yiri waxa ku saabsan yahay maanta inaan kaga hadalno fikir ahaan iyo aqoon ahaanba wada hadalladan ama heshiiskan ay wada galeen Soomaaliland iyo Khartoum. Runtii anagoo ahayn waqtiga aan ururada ahayn ninkii ugu horeeyay ama ururkii ugu horeeyay ee soo jeediya in lala galo oo loo furo Khartoum wada hadal. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, maanta waxay gaadhay heshiis. Maalin waxaynu lahayn halala furo wada hadal, Ilaahay baa mahadle. Waxaan leeyahay markii hore reer Khartoum waa idin soo dhaweynaynaa professorka iyo cidda la socota iyo dhammaan reerkoodaba iyo dhammaan gobollada ay kasoo jeedaanba waxaan leeyahay soo dhaweynaynaa welcome gacmo furan waa waddankiini dalkiini. Heshiiskana waxaan Ilaahay ka baryaynaa, waa bil Ramadaan inuu kiimira dhala ee dadkii dantka anfaca uu noqdo baan Ilaahay ka baryaynaa. Intaas waa soo dhaweyntii heshiiska. Waxaanse leeyahay ninkii la oran jiray Faarax Galooley ayaa daatii jirtay markii xamar uu ka dhisay baa wuxuu ku yidhi walax baa dhiman buu yidhi. Anu waxaan leeyahay laba walxood baa dhiman. Labada walxood mid weeyaane waa tii inta badan aynu ololeyno waa ah in dastuurka la furo, taasoo ayagana ay soo dhaweynayaan xaqoodana ku helayaan kana tartami kalaya kana noqonayaana kuwa ka tartama marka insha allahu tacaala mustaqbalka waddanka iyo doorashadan madaxweyne ee soo socota. Waxaan leeyahay hal la furo dastuurka, waanan ku adkaynaynaa horena ololaha in badan ayaan ugu jirnay, qaybna way ka qaadanaysaa iyaguna si ay xaqooda u helaan. Taa waan ku adkeynaya. Waxaan leeyahay waa walaxda dhiman ee hal la furo dastuurka. Walaxda labaad waxaan leeyahay Soomaalida waxa uu caada ama dhaqan u ah in markay hadlaan ama ay go'aan gaaraan ama heshiis ay gaaraan inay noqdo had iyo jeer hadalka aanay waanu midhadhalin had iyo jeer ama heshiiska ay gaareen ama fikirka iyo waxyaabaha isleeyahay qabta aanu noqonin mid qaangaar ah ama ay midhadhala. Oo uu noqdo had iyo jeer waana taan ka digayo uu noqdo sidii dadka murqaansan, waa waxyaabaha dhaqanka Soomaalideena u badan. Dadka murqaansani guri bay dhisaan markuu murqaanku ka baxana wuu dumaa. Waa taan ka digaya heshiiska. Waxaan leeyahay halaadkeeyo wixii lagu kordhin karana halagu kordho halagu kordhiyo, yaanu noqonin heshiiskaasi sidii dadkii murqaansanaa yaanu noqonin. Oo kale waxaan kalan doonayaa inaan ku daro iyadana goorma ayaa waxaan la isla soo qaaday ama heshiiskan la gaaray ama wanaagan la arkayo in la gaarayo, goorma ayuu noqonayaa mid midhadhala amase la gaaraya ama uu run noqonaya? Soomaalidu waxay ku mahmahda waana sheegaysaa waana shareereysaa. Wuxuu noqonayaa marka la helo qof diin leh oo daacada oo dadnimo leh oo dalka iyo dadku waa u siman yihiin oo u garsoor iyo cadaalad simaya, marka la helo ayaa waxaa lagu riyoonaya oo dhamma ay rumoobayaan weeyaan. Laakiin hadday Soomaalidu sida ay u badan tahay ama dadkeenu sida ay u badan yihiin isagoon qofkiiba seexanin uu yidhaahdo waan riyoonayaa, sidee bay suurtagal u tahay? Qof soo jeeda oo fadhiya oo la waan riyoonayaa sidee suurtagal u noqonaysa? Horta seexo, riyadaada markaas la aqbalayaa, markaasaad riyoonaysaa. Waxaan leeyahay horta wax qabta oo Soomaalidu ha fahanto halkay boogtu kaga taal ma aha nabarka dushiisa in la dhayo, maaha waa in gudaha in laga soo dhayo weeyaan oo la soo bogsiiyo. Marka waxaan leeyahay aan ku soo koobaya hadalka ma badinaya, insha allahu tacaala marar badan bayn kasii hadli doonaa. Waxaan leeyahay oo aan ku talinayaa inaynu maanta u baahan nahay maanta inaynu halkan ka dhaqaaqno wadahadalka iyo heshiiskaasi uu rumoobo mid qaangaara ummadda iyo dadkan anfaca uu noqdo, inagu aynu noqono kuwa hadhow yacnii Ilaahay ugu mahadnaqa oo ku xisaabtama hadhow oo mar qura un la arko yacnii himiladeena iyo riyooyinkeena oo rumaaba in mar qura un la arko ayaan ku talinayaa insha allahu tacaala. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.